waxa maanta magaalada muqdisho caasimadda waddanka Soomaaliya lagu doortay gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxayna ka dhacday doorashadaas xarunta golaha shacabka Soomaaliyeed ee magaalada muqdisho waxana natiijada ay noqotay mid ay ku kala guuleystaan Cabdiweli Sheekh Xirmuude oo noqday gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo Mahad Cabdulla Cabad oo noqday gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya sidoo ku dhawaaqayo gudoomiyaha ku meel gaarka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cismaan Boqore intaa kadib waxa goobta hadal jeedin ka sameeyay xildhibaanada laga guuleystay oo ayagu u tartamayeen labada xilin kasto ay jireen xildhibaano kale oo u tartamayay qaarkoodna tanaasul halka qaarna ay ku hareen wareega koowaad Cabdiqaadir Shaq Cali Sheekh Ibraahin oo kamid ah gudoomiyaha ku xigeenka labaad oo kamid ah musharaxiinta u tartamayay gudoomiyaha ku xigeenka labaad ayaa ka hadlay dareenkiisa waxaana ku tilmaamay tan inay tahay mid horseedaysa in Soomaaliya ay tahay nabad. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Wassalaatu wassalaamu calaa ashrafil mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa calaa aalihi wa sahbihi wa man ittaba bihadihi ila yawmi ad-diin amma ba'd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay tahay maalin taariikhi ah oo baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo dhameystiray وحنا آدي وفرع سنة هاي ضد كتيرها طبعاً البرلمان كوهود وبلي إني هوجان كأي نقلان وحنا ليه هاي وارا السيكتين هاي دي جفين وحنا كمدها ها ضد كيسكودي إني هوجان كاس كم نقلان أساعة تيمها المسرين دارا كفي عن هاي إني هوجان كنقلان وحنا المسرين هاي ضد خبرات يا عمون يكتين تقولة إني نقلان فارح شي عبد القادر يا دنكي كهد لك قول درد وكلا كل مي دقي سي عبد ولي شيخ ابو كر وكو قول استحيل كاه قدوم يكو حيانك كواد اي بارلمان كفيدرال كسوماليا ويصلح حافظة لك بس عاد هذه قدوة جيلية هدي عن تراحي هدي عن قرشحي هذه عن فكر هاي هذه عن أود هاي أود أودن وحاي أطلع أو عن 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 أبغى بيجي يا رح يعي وقت أن مناسب به إن يكبر إيريستان قدوم كعصب برلمان dhanka kale ayagana waxa qodobad jeedin sameeyay xildhibaanada ku kala guuleystay gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka oo kala ah Cabdiweli Sheekh Abuukar Muude oo ku guuleystay xilba oo ku guuleystay gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ku guuleystay xilkane waxaana dhigii ka mahadceliyay sida wanaagsan ee uu qaatay guuldarada dadkii joogay ay jiraan waxa kale oo mahadcelinaya xilbanaada sharaf kale ee qiimaha badan ee codkooda sida wanaagsan u agaasimay ayaga oo mahadcelinaya waxaan rabaa marka inaan u sheego saaxiibaday ninkii guuleystay iyo ninkii aan guuleysanin waa wada guuleysanay lama kala guuleysanay Mahad Cabdulla Cabad ayaa isna dhankii ku baraarujiyay guudaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay qabteen shaqo wanaagsan tanina ay muujinaysay in Soomaaliya xilligan ay u sii hana qaaday horumar iyo nabad waliba intii hore xuliisiga ahaa waa isna qaadnaayo waxa weeye waa haddii la isra jirjirayna xoolaha calaan ah iyo intii hore faras kooradka ka sii badiyo ayay ahayd laakiin xildhibaanada cusub oo da'yarta u badan xisaabta bay la yimaadeen aad baan isku su'aalay yacnii hibrada aan hiigsanayno ayaa nala su'aalay sida aan yacnii khaladaad hore u jirjiray waxa weeye waa runtii waa la iska caantay waxa la yiraahdaa constructive criticism marka wixii toos toosin ahna waa qaadanay
وحمات مقالة مقدشة عاصمة ودن كصومالية لقصو قبقبية اسمها برلمان كتبناد الله رميستري قدومي كوحيين كوكوبادي قدومي كوحيين كلباد برلمان كفيدرال كصومالية نمع حسين عثمان ستار تي في قلها شعب كصومالية.